Okay. halkan horta dhambaal waxaan balyo waxaan uga dirayaa doorashadii ka dhacday somalilan. Waxaan dhambaal hayo u dirayaa boqorka east africa, ninka loo doortay oo maanta uu ictiraafi raago omar iyo aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ingiriiska iyo mo farax ayaa waxaan aragnay prime ministerka ingiriiska nagdi conservativeka ayaa nala joogtay xalay, dabeeta way ictiraaftay, halgeysana waan tegayaabayd anigo reer gadiid baan nuux ismaaciil baa noqdamayt reer samatana way dhaleen musamixina waa hooyaday may tiri. Marka waan ictiraafayaa abaaja taa lagu bishaariisto. Markaa siraaya ayaa keenay ictiraafka. Siraayada waxaa loo magacaabay boqolka horn of africa, waa weliyullaahi, waa balofusoor, waa marshaal, waa jermal of esenham. Musabixina waa inankiisii. Musabixina wuxuu ku yimid 120 oo sacad muusa oo hogaaminaya xasan xawaadle oo reer gadiida iyo maxamed hoyolo reer gadiida ayaa siidaaya u tegay. Subeel awal haddaanu nahay maanta musabixi baan wada naabay yihaadeen. Dabadeetna siraayana wuxuu yidhi aqbaltu, adactu, samictu, nawaytu, wuu aqbalay, wuu dhegaystay, wuu qaatay. Dabeetna habar kacdi buu isku yeedhay. Habar kacday dhegaystay buu ku yaayo habar kacdo ismaacuunii anigu musabixi baan wataa way loo booteeyaa. 99% ayaa sacad muusi albii booteeyey. Haddii aanu imanayn waarabna waa u daysteyn. Musabixi baan wadanaa. Musabixi waxaan leeyahay waxaan sa dhambaal hambalyo u dirayaa ciro owliya waa dimuqraadiyaddu kaga tagay uu waa hambalyeeyey. Maantana waa inay jirta xuseen ayaa siiyey 20 million ciro iyo cabdiqaadi jirde 20 million baa loo dhiibay oo la raacayso. 10 sano lacagtan qaadan lahayd, lacagtaa qaadanay 20 sano lacagtan qaadanay baanu ku hayna 20 million baa loo dhiibay. Abaaja wan yeerkiiba wax looga soo qaaday 1 million. If you do me I will do you. Who let the dog out? Faisal waa waliyullaahi, waa nisacad muusa kulmihii uu shaqaynayay isagu nuux ismaaciil kii buu taageeray. Habriyoolisna wuu la daadegay, cirana wuu la daadegay, faysalna waa abtigay. Isna waxaan leeyahay waqtigaagu wuu dhammaaday, 3 jeer baa lagu dooran waayey, london iska kaalay, wasiir baan kaa dhigayaaye. Abaaja waraba soomaali haddii laga dhigo wasiir, ya wasiirka arrimaha gudaha haddii laga dhigo waa sax, waa aqbalaya, waa aqbalaya. Ha, dadka sharciga habare waa ku ficayay fasaxda walaabe wasiirka arrimaha gudaha sababtoo waan ciidagala. Halgeysa waxaa iska lahaa ciidagale iyo carab iyo nuux ismaaciil iyo reer samatar iyo mikaiil iyo habar jeclo balaag aadama iyo reer daahir iyo samanaa boqoro habar jeclaa. Abaaja intaas halgeysa iska lahayd. Abaaja intii kale waa tusee maxaad anigu qoodaa uga tagtay? Waa ku tagayaa سؤال ما ودينا سان سؤال يا ودينا سؤال أباجا هل ودينا يا هل ودينا يوغك ودينا والله هاي سو ودينا سو ودينا abaaja waa kana weydiiya su'aasha de soo weydii waaye facebook maxaa uu afurin weyday bay dhahdeen wallahi xataa abaaja la ilaa facebookiga war miidan hawliyaa soo gala magan xadooda ina jirda maxaa la siinayaa baa lagu yidhi ina jirda wuxuu qabsanayaa madaxweynaha xisbiga wadani buu noqonayaa. Ilana wuxuu kusoo biiraya xisbiga qurba joogta ee dimuqraadka ayuu kusoo biirayaa. Oo wadani uu ka baxayaa wadani uu ka baxaya xisba 3 xisbi baanu ka samaynay qurba joogta oo la yidhaahdo bold people and working class labor body. Waxaa jeelmaankaa tony blaya walaalkii bool aylish blaya
أنا واحد سميجي بول بيبل عن كونسيرتي بارتي سومالا وإيه لقى شقيم كسومها أو أنت لو سبحان براق قطر ما والله أجرب سومالا أنتو ما بعدا حالي لبيني مغتي لأمك يا سينيا ليبيا مكتي لدي مكتي أسنان مكتي أسنان أنت على سينيا هاي هاي لبيني هاي ليبيا بحيرتها لحد دقائق أولا قلت لي ما فيك ولا كمان تكابح كوني جاي تجي انت صعب صح صح انا وين ابو تعال نويد صح ابو تعال نويد في شيء حنا غير كان جاي ابو تعال وما عندك كلام تشوف تحوا ارجع وحلو ابو تعال والله هاي ارجع ابو تعال ما حد كيف بدي لاني كان انا راح في شيء بقرات يوك وقلم ابو كير انا قال ابو هاي كده اشكوس ها سؤال كده ادي ما حلو سين يا بلوي انا بقول ده برنامج تركي مغني ها بدي انا ده انجليزي كيكون سيرت بقى كبرت اسد بدلسه يا بدلها 2019 اوكي حويديا هاشين يات هاي ويدي حاجه كنت تجيب لي الماء ها هذا ورابع هذا ورابع هذا ورابع كيا قال عوا الله لوك قلب ما يبقى انا ليس وقت تعليمك ابي ما قرنين هي حق صديقه شكتي هي دي شيغان بيقولي شيغان ابدا كيف تجين شيغان تعملي شيغان انت ولا تعايدي اي بين نقط قولك غنيتي دار على مد ابريون من لا ويا داي ياكو ما تاغان تورا كده نو نو هي انا ما هون داي سبيس نو نو ها طب يا ردي هبري نستا ها شعها كقاعدي ورنتا قال دي لي نو على لا ورنتا ورنتا قالي ها قالك كرسي باي هيدي هادي قلبت هادي قف خدمي حك كرسي بورن خاطك هبري يونس اكيد كده ورنتا هنا اباك ما حد وقوله بحدا قال يجي اباك ها انا ابتدي اسوي ماشي ماشي بيني وبينك انت الدنيا هبيون شغله في الفنون ها وين وين يا حمار سنه حس بقى ودني كل لكن كهبيون استمدها هل يمكنك ان تكون هناك افضل من اجل ان تكون هناك افضل من اجل ان تكون هناك من اجل ان تكون من اجل ان تكون هناك افضل من اجل ان تكون هناك افضل من اجل ان تكون هناك افضل من اجل ان تكون هناك يا حبريت وانا حبري رؤى وانا ابتدى وانا ابتدى يا حبريت قاعد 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 حبريت انا جدا انا ابتدى ده حبري البنو حبري البنو ولو سخينه يعني وينو يا غدا هاي I'm going to tell you.